akhyaar ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna dhacdooyinka waaweyn ee caalamka wararka deg dega ah ka, ee saacaddan ka taagan caalamka waxaa ka mid ah tuugo dhinaca kombyuutarka ah oo kasoo jeeda wadanka ruushka oo weeraray nidaamka kombyuterada ee dowladda ukrein iyo lix iyo labaatan waddan oo xulafo la ah gaashambuurta nato oo maraykankana uu ku jiro jawaabtii maraykanka uu ka, ka bixiyey muwaadiniinta iyo sirdoonka waddanka ukrein oo halis ku jirto xogtooda ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa mareykankana waxa uu cunuqabateyn uu saaray hay-ado iyo maraakiib lagu eedeeyey in gaaska dabiicigaah ay kasoo qaadeen wadanka ruushka oo weli cunuqabateen uu saaran yahay sideebay ruushka ugu suuragalaysaa in cunaqabateen isagoo saaran uu gaaska dabiicigaa iyo wixii uu doono u wadankaasi uka dhoofiyo banaamijkeen ayaanu ku eegi doonaa madaxweynaha wadanka ruushka valadimir putinna waxa uu si cad u taageeray madaxweyne ku-xigeenka maraykanka camala haris tartanka madaxtinimada ee doorashada mareykanka ee sanadkan dhacaysa sarkaal sare oo amerikan ah uo sheegay in maraykanka u awoodo inuu damaanad qaado ammaanka isra'el xitaa haddii ciidamada isra'el ay ka baxaan marinka viladolvi ee kala qeybiya khaza iyo waddanka maser ra-isal wasaaraha isra'el weli wuxuu ku adkaysanayaa in marinkaas si aan israel ka bixi doonin halkee ayuu marayaa wada hadalladii ku saabsanaa xabad joojinta kaza iyo guud ahaan bariga dhexe ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku eegno koox tuuga ah oo kasoo jeeda waddanka ruushka ayaa weerar waxa ay ku qaadeen nidaamka kombyuterada ee xiriirka la leh dowladda yukrein iyo yal lix yo labaatan waddan oo xulafo la ah gaashaambuurta nato oo maraykankana uu ku jiro kooxdan ayaa ujeedka ay weerarkaasi dhinaca internetka ay u qaadeen waxaa lagu sheegay inay tahay sidii ay u caawin lahaayeen ciidamada ruushka iyo dowladda ruushka oo weli dagaal kula jirta xulafada gaashaanbuurta nato oo ukrainna ay hadda dalkeeda ay ka dagaalamayaan sida dacwad oogayaasha federaalka waddanka maraykanka ay shalay oo khamiis ah ay sheegeen waaxda cadaalada ee dalka maraykanka ayaa daah ka qaaday eedeymo kale oo lagu eedeynayo shan askari oo ka tirsan sirdoonka militariga waddanka ruushka ee g r u sarkaal kale oo la sheegay inuu ku jiro ciidanka sirdoonka ee dibadda iyo hal qof oo rayid ah oo la sheegay inay maleegeen inay galaan kombyuterada iyo inay sameeyaan dhagaro khiyaano xagga internetka ah maraykanka waxa uu hadda oo u yabo hayaa toban milyan oo dollar si loo helo xog ku saabsan halka ay ku sugan yihiin ama ololahaasi internetka ay ka sameynayaan raggaasi shanta ah ee ka tirsan sirdoonka militariga ee waddanka ruushka eedeynta xeerbeegtada weyn ee dalka maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay, ay, ay sheegaysaa in tuugadan ay adeegsadeen malware loo yaqaano wesber gate si ay u burburiyaan ama ay u daadiyaan xogta diiwaanada caafimaadka bukaanada nidaamka kombyuuterada ee waddanka ukrein oo aan la xiriirin militariga ama difaaca xeer beegtada sidoo kale waxay sheegeen in tani loo sameynayo in lagu beero walaac muwaadiniinta ukreeniinta ah ee ku saabsan badbaadada nidaamkooda dowladeed iyo xogta shakhsigooda eedeysanayaasha ayaa waxay beegsadeen nidaamyada kombyuterada ee maraykanka iyo shan iyo labaatan waddan oo kale oo gaashambuurta nato ka tirsan oo taageero siiya wadanka ukrein daawadayaal dhinaca kale haddii aynu eegno maraykanka ayaa khamiistii waxa uu cunaqabateyn saaray hay-ado iyo maraakiib lagu eedeeyey in ay gaaska dabiiciga ah ay kasoo rareen mashruuca l n g la yiraahdo e ee wadanka ruushka ee ku jira liiska madow ee maraykanka iyo reer galbeedka iyadoo maamulka madaxweynaha <muchas> waddanka maraykanka master biden uu doonayo inuu adkeeyo aragtidiisa ku aadan cunaqabateynta xaga dhaqaalaha ee xukuumadda ruushka ee ku aadan dagaalka ay ku wado wadanka ukreen tallaabooyinkan cunaqabateynta ayaa lagu beegsaday laba shirkadood oo maraakiib ah iyo weliba laba markab oo ku xiran dhuufinta shirkada ama mashruuca la yiraahdo l n g ee dalka ruushka taas oo fadhigeeda uu yahay gobolka murumiiska la yihahdo ee wadanka ruushka mashruucan cunaqabateynta uu saaran yahay iyo howlwadeenadeeda ayaa sidoo kale maraykanka waxa uu sheegay in uu adkeyn doono cunaqabateyntii uu saaray waaxda arrimaha dibadda ayaa khamiistii waxa ay xayraad ay saartay dhowr kale oo shirkadood oo ruush ah laakiin ruushka waxa uu sheegay in cunaqabateyntaasi aanay waxba u dhimi doonin dhaqaalihiisa iyo dhoofinta gaaska dabiiciga ah ee dalalka caalamka uu u dhoofinayo haddii aynu kusii soconno dalka ruushka madaxweynaha waddanka ruushka valadimir putin ayaa khamiisii u muuqday inuu taageerayo madaxweyne ku-xigeenka maraykanka camala haris tartanka doorashada ee dalka maraykanka ee sanadkan dhacisa waxaana ay tartan adag ay kala kulmeysa madaxweynihii hore ee dalkaasi maraykanka maser donald trump putin ayaa intii lagu guda jiray shirkii dhaqaalaha bariga oo uu uga qeybgalay bariga waddanka ruushka waxaa su-aalo laga weydiiyey sida uu so -so u arko tartanka doorashada soo socda ee dalka maraykanka madaxweynaha ruushka valadimir putin oo sida muuqata dhowlo cadeynaya ayaa waxa uu sheegay in ugu dambeyntii ay ku xiran tahay go-aanka doorashada dadka amerikanka ah in ay ka gaaraan go-aan laakiin waxa uu sheegay in maadaama madaxweyne biden uu taageeray camala haris waxaan sameyn doonaa anigana sidoo kale inaan taageero iyada ayaa uu yiri camala haris waxa ay u qosashaa si cad oo layska qiyaasi karo in wax walba oo xaggeeda ah ay hagaagsan yihiin ayaa uu yiri horaantii sanadkan ayaa madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin waxa uu taageeray master biden ka hor inta uusan ka harin tartanka doorashada isagoona sheegay in biden uu ka doorbiday master trump maadaama uu yahay musharax la saadaalin karo laakiin sarkaal horay uga tirsanaan jiray sirdoonka dalka maraykanka isla markaana ah qoraaga bougga putiinis blay boog ayaa waxa uu sheegay in ruushka uusan qofna taageersanayn dhaqanka marka laga fiiriyo marka ay timaado doorashada putiin iyo nidaamkiisu waxa ay doorbidaan camala haris si ay ula macaamilaan madaxweynaha mustaqbalka ee maraykanka ayaa uu qoraagaasi u sheegay waraysi uu siiyey telefishinka la yihaahdo focus news digital butin wuxuu aaminsan yahay buu yiri in camalo haris ay si sahlan ay u maamuli karto si ka duwan madaxweynihii hore ee dalka maraykanka waana qof la saadaalin karo ayaa uu yiri dhinacan iyo dagaalada ukrain iyo ruushka haddii aynu kasoo yara weecno oo aan fiirinno bariga dhexe iyo falastiin sarkaal sare oo maraykanka horey uga tiirsanaa jirya ayaa sheegay in maraykanka uu awoodo inuu damaanaad qaado ammaanka isra'el xitaa haddii ciidamada israel ay kasoo baxaan marinka viladolvi ee kala qaybiya xadka waddanka masar iyo magaalada khaza faalooyinkan ayaa imaanaya maalmo un kadib markii raisul wasaaraha israil benjamin netanyahu uu ku adkeystay in la sii hayo maamulka ee marinkaasi oo isra'el ay gacanta ku hayso tallaabadaasi oo dadka dhaliila ay rumaysan yihiin inay tahay isku day lagu doonayo in lagu carqaladeeyo heshiiska xabad joojinta ee suuragalka ah kaasoo ay ku jiraan in isra'il ay ka baxaan marinkan viladolvi iyo marin kale oo ay ku kala qaybiyeen magaalada khaza dhinaceeda koonfureed iyo qeybteeda waqooyi waddadan la yiraahdo viladolvi oo afar iyo toban kilomitir ah awaxa ay u dhexeysaa magaalada khaza iyo waddanka masar ayay kala qaybisaa waxayna noqotay arin murankeeda uu aad u saameeyey wadahadaladii xabad joojinta ee khaza ee israa'el iyo kooxda waxiskacaabinta ee reer falastiin netanyahu wuxuu ku adkaystay kol hore in marinkan ciidamadiisu aanay sino uga soo bixi karin xitaa si uu arinta uu u sii qaso wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha waddanka masar cabdelfatax al siisi in dowladdiisu ay hub sharci darro ah ay halkaasi kasoo geliso turkiga iyo dhowr iyo toban waddan oo carab ah ayaa arrintaasi diiday oo sheegay in netanyahu uusan isku qasin arrimaha ku saabsan amniga ee isra'il iyo weliba dhinacan iyo dagaalada iyo dalal dhowr ah inuusan soo gelin dalabkan ayaa imaanaya kadib markii ururka waxiskacabinta ee reer falastiin ay horey u ogolaadeen ama ay uga ogolaadeen madaxweynaha maraykanka maser biden shuruudaha xabad joojinta ee bishii mey uu soo bandhigay daawadayaal wararkan waa kuwa saacadan ugu waaweyn caalamka warar kale oo deg deg ah ayaanu goordhow halkan soo gelin doonaa fadland la soco janaalkeenna